waxaan wanaagsan daawad yal meel kastoo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa sagaali <surly> labaatanka bisha agosto sanadka laba kun ebaadaawad ya barnaamijka qeybtan koobaad waxa aynu dirada ku saari doonaa haddii allaha awooda leh uu raali ka noqdo reer galbeedka iyo ukraine oo heshiis ku gaaray in weerar culus oo cir iyo dhul ahba lagu qaado gacanka crimea degniinta ruushka uu soo saaray iyo hanjabaadaha ku saabsan in dagaalka uu ku fidi doono dalal badan mar kale soo da dhawaada dawad adaad nagu cusubta nagusoo biir muuqaalka shirgrs u dad badan ugaara mahadsanid barnaamijkeena ayeynu gudagaleynaa mikhail bodlyak oo ah la taliyaha madaxweynaha ukrein ayaa sheegay in kiife ay iftiinka cagaaran ka qaadatay la howlgalayaasheeda si ay u weeraraan crimia isagoo taasi kaga jawaabaya dimitri metvedefna oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka ee ruushka waxa uu uga digay wadamada reer galbeedka cawaaqibka ka dhalan kara midani iyadoo dagaalna uu ka soconayo dhowr jaho oo wadanka ukreina bodoliak wuxauu intaasi ku daray in ruushka uu lumin doono maamulka hawadooda muddo kadib wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey maanta waxaanu leenahay awood aanu ku burburino wax kasta oo ruushka kuleeyahay crimiya kaas oo ruushka ku darsaday laba kun afr iyo toban dhulkiisa waxaana idin xusuusinaynaa sanadkii hore in arintani laga soo horjeeday laakiin hadda haddii aan ku xisaabtano tirada dalalkana taageeray naguna taageeray xaladan waxa ay yihiin kuwa aada u tiro badan waxaan burburin karnaa wax kasta oo ruushka ah oo yaala dhulka la haysto isla sargaalkan ukrain waxa uu tilmaamay in tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerari doona dhulka ruushka ay sii laba jibaarmi doonaan wuxuuna tilmaamay in ruushka uu muujin doono awood la-aanta maamulka hawadiisa iyo in uusan ogaan karin halka ay khatarahaasi ka imaanayaan gesta kale ruushka arintan degniin weyn ayuu ka bixiyy isagoo hadalkaasi ka jawaabaya dimitri medvedef oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka ee ruushka ayaa uga digay dalalka reer galbeedka cawaaqibka ka dhalan kara inay ku heshiiyaan ciidamada ukrein ee dulaanka ku ah krimiya wuxuuna sheegay intani ay sabab u noqon doonto in la qaado dagaal ayna siin doonto moscow qaab dhismeed sharci ah oo looga gudbi kara aag walba iyo xad walba medvedef waxa uu sheegay intani ay saadaalisay in dhammaadka adduunka uu soo dhawaanayo dhinaciisana afayeenka krimlinka dmitri bescof ayaa isna waxa uu tixgeliyey in mas-uuliiinta kiife ay sameynayaan wax walba oo ay awoodaan si ay reer galbeedka ugu soo jiidaan colaada udhexaysa ruushka iyo ukraine inta suuragal u noqon karta isagoo ka hadlaya kudhawaaqista mas-uuliyiinta ukrein ee ah in reer galbeedku ogolaadeen inay weerar ku qaadaan xarun kasta oo ruushka ah beskof waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay fahmeen halista falalkan oo kale ayna garwaaqsadaan in heerka kuluglahaanshaha xiisada ay horseedi doonto waxau ku tilmaamay qarashaadka lama horaanka ah dhinaca kalena afhayeenka cremlinka ayaa tilmaamay in madaxweynaha ruushka valadimir putin uusan weligiis kala hadlin dhigiisa faransiiska emmanuel macron iyo ra-iisul wasaaraha jermalka olaf arinta cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen ruushka marka la eego taageerada reer galbeedka ee kive wasiirka arrimaha dibadda ee faransiiska colona oo shir jir ay si wada jir ah u qabteen dhigeeda ukraine dmitry couleve ayaa waxa ay ku celisay in wadankeedu uu sii wadi doono taageerada ukraine inta loo baahan yahay waxa ay sheegtay kadib hadal ay jeedisay in ay mar kale u sheegi doonto وزير كا أريمه هاد بدأ أه وضن يوكرين إن فرانسيس كا تاقيري ست... ديسا ملتري سياسة داقالة بنا آدن نمو يو شرعيا أي سيو دونان غر دراد الروشكو وا إنا يفاشلان تو أي هادل كادر رايس إن روشكا أو بربورينا يي وضن كا يوكرين سيدة دي, دي طبان كي بلودي لصور دافي دمان دا قاب دسميات كا إي حكومة ندام كا عالمي كا إيو حوجين تنبدا إيو حسلوني أدون كان أو بربوريين لأنك كلنا هدي إنه إغنو وزير الدفاع الروسي وحاي كل واحد إن سد حد أو يكرين لجلي هاي أي كسر ردين قبل هذا طولة يبلغرد يدو أديك سنة ساعة نظام الدفاع منش رأي تر وزير الدفاع وحق الصحراء أو كذا شيء وزير الدفاع الروسي وحاي تلمعتين دفاع عرق أي سر ردين لبدي يرضى أن نوع عن دولي هالحين يكرين أو دوله دول هاي موسكو sidoo kale wasaaradda difaca ee ruushka ayaa ku dhawaaqday in diyaaradda saddexaad oo aan duulya lahayn ay kusoo rideen gobolka belgored ee xadka la leh waddanka ukreine moscow iyo gobollada kale ee ruushka ayaa lagu soo qaaday weerarada aan duulyaha lahayn ee loo adeegsanayo eeama ay adeegsanayso dowlada ukraine tan iyo markii kive ay ballan qaaday horaantii xagaagan inay kusoo celiyaan dagaalka gudaha ruushka laakiin weeraradu waxay geysteen khasaaro aada u kooban

geysta si kale saraakiisha guud ee dalka ukrain ayaa sheegay in ciidamadadu ay horumaro waaweyn ka sameeyeen dhanka koonfureed ee dalkaasi islamarkaana ay sii wadayaan howlgalada ka dhanka ah magaalada meltibol ee ka tirsan magaalada zobarshay ee koonfurta bari ee dalka ukrain meltibol ayaa ah bartilmaameedka istraatiijiga ah ee ciidamada ukrain maadaama ay marin u tahay crimia maadaama sidoo kale magaalada ay ku taallo wadda tareen oo isku xirta ruushka iyo crimiya iyo dhulalka kale oo ay ka taliyaan ciidamada ruushka ee koonfurta waddanka ukrein kiif ayaa qaaday weerar rogaal celisa tan iyo bishii juun ee lasoo dhaafay kadib markii ay heshay hub reer galbeedah oo waliba ah kuwa aada u culus laakiin horumaradu waxay noqdeen kuba gaabis ah afhayeen u hadlay milatariga dalkaasi andri kovaliof ayaa sheegay in ciidamada ukrein ay kusii siqayaan gobolka sobrashay oo ay moscow sheegtay inuu ka tirsan yahay ruushka waxa uu talaadadii u sheegay warbaahinta

in reergalbeedka markaan ay kusoo taageereen in ukrein inay weerar ku qaado gacanka rima sidoo kale d waay ka dhigan tahay halis kale oo weyn iyo dagaalka oo wejiyo cusub yeelan doona islamarkaana dagaalka aan kukoobnaan doonin krain iyo ruushke meel kale kusii fidi doono sidoo kalena hadii taasi ay dhacdo oo reer galbeedka ay si weyn uqirtaan inay taageersanyiiin weerar lagu qaado rima waxaay keeni doontaa ruushka inuu sameeyo falcelin waliba ay la yaabi doonaan reergalbeedka oo ku aadan in qudhooda magaalooyinkooda ee amniga ah ay amni darr soo wajahdo waayo ruushka waxa uu haystaa gantaalo dheereya dalal badan oo dunidana meelo badan ayy ciidamadiisa joogaan waxaana uu adeegsan karaa duqeymo culus ama sidoo kale weerarwauu haddaba ku balaarin karaa dalalka kale ee dariskala ah ukrain eeiyagu sida weyn utaageersan ciidamada wadanka ukrain oo xitaa siiya kaalmada dhanka hubka ah sida muuqata oo falanqeeyaasha iyo kubrada dhanka amnigaba ay sheegayaan dagaaladan ma dhammaan doonaan bilaha soo aadan waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu sanado kale oo hadda dhiman uu sii socdo aragtidaada maxay kula tahay daawade qeybta hoose commitig noogu reeb mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya markhaati t v qeybta hnageynta a barnaamijka kanxiga intaanu ku kulmeeno nabad gelyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi w